dalka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay hambalyo idinka xaasaskiina caruurtiina hambalyo sanad guuradaas 2016aad sidoo kale shacabka Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya codka madaxweynaha iyo codka shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay guusha qiimaha leh ee aad ka soo hoydeen dagaalkii maalin dhaweyd idin dhaxmaray idinka iyo cadawga ummada Soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin guusha aad gaarteen maasha Allah shacabka Soomaaliyeed wuu idinku jiifaa idinka ayaa u ah gabaad idinka ayaa u ah difaac waxaa idin leeyahay hambalyo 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 waa farxad aniga maanta waxaan halkan u imid inaan idinkala qayb galo farxaddaas iyo reyreyntaas markastana waxaan idiin sheegayaa inaan idin garab taagannahay dhammaanteen wasalaamu calaykum iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta u dabaaldegayaan sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ayuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble wuxuu maanta degmada Owdhigle gobolka Shabeellada Hoose ku booqday waqtina kula qaatay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiida hore ee dagaalka iyagoo cadawga ka difaacaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaare Rooble oo booqashadiisa Owdhigle ku heliyeen wasiirada gaashaandhigga caafimaadka iyo saraakiisha tariska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xuska aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12ka Abriil la qaatay ciidanka militariga ee ku sugan jiida Owdhigle ujeedka booqashada ra'iisul wasaaraha ee degmada Owdhigle ayaa ku saabsanayd sidii u bogaadin lahaa guulaha isdaba jooga ah iyo dhiirranaan tale oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo hoyeen dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo difaaca dalka oo ay u hurayaan dhiiggooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay hambalyo idinka xaasaskiina caruurtiina hambalyo sanad guuradaas 2016aad sidoo kale shacabka Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya codka madaxweynaha iyo codka shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay guusha qiimaha leh ee aad ka soo hoydeen dagaalkii maalin dhaweyd idin dhaxmaray idinka iyo cadawga ummada Soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin guusha aad gaarteen maasha Allah shacabka Soomaaliyeed wuu idinku jiifaa idinka ayaa u ah gabaad idinka ayaa u ah difaac waxaa idin leeyahay hambalyo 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 waa farxad aniga maanta waxaan halkan u imid inaan idinkala qayb galo farxaddaas iyo reyreyntaas markastana waxaan idiin sheegayaa inaan idin garab taagannahay dhammaanteen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee xarunta taliska Owdhigle isagoo dul istaagay xaaladda nololeed ee ciidanka kana dhageystay warbixino saraakiisha hormuudka u ah oo la wadaagay ra'iisul wasaaraha sida ay uga go'an tahay in ay dalka ku xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab si shacabka Soomaaliyeed ay nabad u helaan iyo nolol wanaagsan maanta farxad ayay ii tahay inaan idinku soo booqdo jiida dagaalka ee Owdhigle oo aan idinkala soo qayb galo idinkalana qayb qaato farxaddii iyo guushii aad ka gaarteen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee jid iyo jihadiidka ah
حقيقة دي واجب وطني نمو صومالي نمو إسلام نمو أياد قدتين ودلكينا أياد دفاعين إلهينا قرب كود وكبحي كوا حق أسعون وحان إذن لا ياهي قول هم باليادة مانتو أهلاوي طبانكي أبريل ولغا جوغو كوي اللحظن قورة دي عيدن كحوغة دالك صوماليات هم باليو إذن كا يردمان ريريهن قويسكين إهلادين هم باليو عيا إذن لا ياهي حقيقة دي وحان صوبتاي مانتو وزيرة دعافماتك صوبتان أصوبتاينا وحكا لماها aniga og baahiyadeena kala duwan oo ay ugu horeeyso mid caafimaad ayaan rabay inay indheeda ku aragto una soo gurmato sida ugu dhaqsiyaha badan baahiyaha kale oo jiro oo ay kamid tahay dib u habeynta reformka iyo mushaaradkana ciidanka ku cusub xoog ayaan saari doonaa insha Allah markaan ku noqdo magaalada Muqdisho waxaad ogaataan in shacabka Soomaaliyeed oo xogina iyo awoodina uu ku jiifo la antiina uu cadawga uu qabsan lahaa shacabka Soomaaliyeed saadarteed waxa idin leeyahay hambalyo hambalyo inta guusha keentay inta ku dhaawacantay ilaahay ha caafiyo inta ku dhimatayna waa mujaahidiin ilaahay jannatul firdaws allah geeyo ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan taliska ciidanka dhulka xogga dalka Soomaaliyeed waxay deegaankan la wareegeen 30kii bishii 7aad ee 2019kii 19kii bishii 8aad 2019kii waxay halkan argagixisadu ay ku soo qaadeen weerar ay isku dayayeen inay mar labaad ay dib ay gacantooda u gasho degmada oo dheegle oo ku bilowday baabuur qaraxiye ahayd oo laba aheeday xaqiiqatan ka waxay kala kulmeen jab aad u fool xumaa marka labaad ay hadaran ku soo laabteen waa 3da abriil 2021 isla sidaas oo kale hadana waxay kala kulmeen jab ayadana aysan hilmaami doonin hadii dabcan aqliyadoodu shaqeynaysana tusi doona inay iska daayaan waxa ay ku jira way faraha kala baxaan ma doonaa inaan ku laabto mudan raisul saare barista saraakiisha iyo saraakiil xigeenta iyo alif leey dableeyda halkan fadhiya laakiin xaqiiqatan ka ciidamada halkan ku sugan iyo meelo badan oo jiidaha ciidanka xogga dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay kamiduhu waxay ku jiraan halgan ay kula dagaalamayaan nimanka cadawga ah kuna xaqiijinayaan abniga dalka waxaan aaminsanahay xaqiiqatan ka ciidanka halkan ku sugan argagixisada ay weerar ku soo qaadeen 3 bishan waxay xaqiiqatan ka kala kulmeen wax aysan guud ahaan dalkan ama kuwa ajaanibta ha noqdaano ama noocay doonaan ba ha noqdaane ciidamada kala duwan oo ku sugan dalkan aysan kala kulmin ay kala kulmeen waxay kala kulmeen jab waxay kala kulmeen xaqiiqatan ka wixii ciidanka halkan fadhiya loo soo carbiyay kala kulmeen farxad weyn ayay noo tahay markan taa intaa uga gudbo maantay oo ay ku beegan tahay 12kii abriil sanad guuradii 61aad ee aasaaskii ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed inaad noogu timaado adiga iyo wasiiradaadii iyo wasiirkii gaashaandhigga jiidda hore ee ciidamadan ay ku sugan yihiin ana noogu timaado xaqiiqatanka waxay noo tahay farxad gaar ah waxay noo tahay dhiirigelin waxay noo tahay hawshii aan wadnay in aan hore ugu sii dhaqaaqno ayay runtii ayay noo tilmaamaysaa waan sii wadi doonaa idanka ilaahay waa u dhaaranay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gobol kasta iyo geed kasta ay joogaanna waxay u diyaarsan yihiin ilaa ay xaqiijinayaan nimanka nabadiidka ah inay ummadda Soomaaliyeed ka dulqaadaan inay la dagaalamaan kana saaraan ala ay ka soo waantoobayaan xaqiiqatan ka fikrada qalafsan oo ku jira excellency waxyaabihi kale dabcan gaaran ugu wada hadli doona haddii ilaahay yiraahdo guud ahaan qof kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anigoo ka faa'iideysanaya wasiiradeena caafimaadka maadaama ay nala joogto xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan baahida kuugu daran maxay tahay maanta haddaa tira waxaan u malaynayaa inaysan ka qaldamin waa caafimaadka waxa ugu horeeya aqligiisa kusoo dhacaya qof kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed xubinka ah haddii la weydiiyo maxay tahay baahida maanta kuugu daran culayska kuugu weyn haddii la yiraahdo isbitaalka ciidanka xoogga ku leeyahay waxaan marka hortaada ka codsanaa iyadoo munaasabadii 12ka abriil nagu beegan aadna runtii muxuu ahaa ii sheegay
محوها مهم نوجو أهرنتي أركض هذا يبغى خشاد هذا ما أنت هالكانة وزارة دين عافمات يجودهن ما ده نقرن كوبا وحن ما أنت آدي هذا قفر حسن هاي إن عاد نوجت مادد أو ديجلة إذا ما ذا نشرفت لأسوس سلانتو إذا ما داس أدقال حق للك علي أرجع حسدا كقول يستي ومرك وهو يسي وعيداً فربضاً تقال كان قلي جبيان عذو ما أنت مركا إنا نو إماتيد آدي هذا وفر أحسنهاي وانا كاقم هذا علينا يا مد اللبات مناسبة دي وقوم مهم سنين توالف أبريل وهذا كسو وريكتي لحظين قوري دي لحظين كوات مركي لا أساسي مناسبة دي هذا ما حق دلك وما أنت هنا أي أحد هنا أدي هذا الدبال دجنو دلك ملك استا دبال دلك عشان صورة قلوي عذر كان كورونا ها أو دبعت هذا كوه أي دلك هي الدنيا ذكرى أو جيد إن ما أنت هذا نا فرومه لوجو دجال ما يعجوبت وان كاجم ما هدعلينا يا رئيس الوزراء أنا وكوش شقينا إنه ماذا حوينا الجمهورية فرالكا هي أذيع أوامر تابة وزارة قاشن ده قاشن لكهان إثالس كبا وحنجة قان إن عندنا أيضا قرن دل أيضا قرن لهن ودفاعه بديس عركيس لولكيس وحاوي أوديس مركز تبا ماشي ربطو مقاريسو وحانقا قون إن عيدن قران لسنو عيدن أنشحونا أكسن شرعي كشقين أيو عضو لدقال أيو إلالين أيو هانتيدا نفتا مواطنين تا يو قوبن نميدا إجريتانك أمد الصوماليين إنان لسنا نقا قون أنقا كشقين أينا أوامرت مدحوينها أيو أوامرتها وحن آديات أوماد علينا يا تليها عيدا مدحو قدالك إتلياش كالكهو سيو وأيغن هبيني مالن بأتاغن سيدي عيدا كان لورد سيلها واجباد وين بانسارن وزارة قاشن لقهان إتليسك وحان الرجين إن شاء الله واجبات كاس إن كسو بحنو سيد التالية هاد كده واجيه مركي اللي قدتها ويحي قلب أو عيدا كشقين لها أو هوب إساند مركي اللي قدتها وحا عليس آدي آد وجرة لنا عافماتك وحان دادال وين وجرنا إن اسنو سبتالك حوق الدلك دولوين فربضان با لحريرني وحان رجينا إنا إسبتال كاس أذيغانا إنا أهميد كواد نو سارتد إسبتال قلبايسن أو استاندركي وغوه ريئة إنا يهلان عيدا مدينة مركي أي دي قوضة إز صوحوران داوع صوغارو أرنتاس آدياد بان وغوه لنا هاي حفيس كادن وحان كرجينا إنا إن نقرب استاغو مد اللبات وحلو قد قال ما يواحب ونقبتين بانسارا وعد اوبتهاي ونقبتين تكنسي لو قاضي لها وعيدا كان اوهيلي لها حب اي قد قال ما تاسن ان شاء الله انان قوة الددالنو ينربي لها مد كلاد ريفوم كي سعودي وعيده مدينة وحجرت عيده ما أو ريفوم كان مري ولي مشاروط كوضا هيلين وميزاني دي سنة كان أوغيد وحان رجينا إنا كواسنا إن ميزاني ذا جون هدي ريفيو لسمينا يو لغو دارو عيده مدينة سنة أيغان أي هلان حقوق دي أي لهايين
وقدام بينتي رئيس الوزراء ها نصو حير دونا لكن أنا وزيرك قاشان ديقا وحاني ذنكو هم بلييني لحظن قولدي مناسبة عيدن حوق دالك لغو أساسي إيو قوله آد كسو هويسين دقالك هالكان كدعي وحاني ذن رجيني خير وزارة قاشان ديقا هبيني معلم با وحي اتاقن تاي ورمارين تينا رئيس الوزراء ها مدحوينها وحي اتاقن يهين إنا إلا هلو عيدن قرن أسنان قرن قلتو دالكن قبن مذيسة يجير تانكين.